رئيس وزراء الصومالية حسن علي خيري أي قدوميني شروي سوية رتالياشا كالدوان عيدا مدى كاسيو لوغا حالي دقال قادقة لقلتش ركوح ذا الشباب وكولا كانيو وكادا عي حارون تاليس كبوليس كصومالية اي مقدشو أي واحد سيدو كلاكا غيب غلي وزيرا كاترسن حكومة فدرالكا إلو كدو شركة عياشي إن انت بدن ديرد لساري سيدي الشباب لوغا ساري لها ديغانا داي حيثتو لوغا نهورتك لها ويرارا داي فلسو sidoo kale ra'iisul wasaare khayr oo madasha ka hadlay ayaa farid dhamaanba wasiirada iyo taliyaasha ciidamada kulanka ka qayb galay inay dardar galiyaan dadaalada loogu diyaarinayo hawlgallada cusub ee dhanka ka xarakada al-shabaab gabagabada shirkani oo looga hadlayo amniga gaar ahaan hawlgallada ciidamada ayaa laga soo saaray go'aanka ku aadan dagaalka al-shabaab iyada oo la isla gartay in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhameystiro qorshaha al-shabaab looga saaray dalka taliyaasha ciidamada ayaa dankooda balan qaaday fulinta amarada iyo go'aanada ka soo baxa golaha wasiirada iyagoo intaasii ku daray inay ka go'an tahay in la dardar geliyo hawlgallada ka socda gobolada dalka al-shabaab ayaa wali ku xoogan qayb ka mid ah dalka Soomaaliya waxaana weeraro qorsheysan iyo qaraxyo ay ka fuliyeen meelo badan oo ay ugu horeysay magaalada Muqdisho Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud Telefishinka Caalamiga Star TV